khilaafkani ah gooni istaagga Somaliland waqti dheer buu qaatay, waa muddo 30 sano ah, wax isbedel ahna ma muuqda. Marka ka siyaasi ahaan iyo mas-uul ahaan, maxay kula tahay lagu xalin karaa khilaafkani u dhexeeya Soomaaliya iyo maamulka Somaliland? Waxaa lagu dayn wadahadali Soomaalinimo lagu waayo awood militari lagu maqoolinaya. Xoog militari? Sax. Oo dowladda Soomaaliya inay maqoonayso maamulka? Kala go' Soomaaliyeed waa sharci darro. Waan garanayaa. Cidna ma matalaan nimankaa meesha jooga. Dambi qarankii weynaa bay galeen, dalka Soomaaliya kala gooyeen, midnimadiisa meel kaga dhaceen. Soo garimis calankii bay gubeen. Waxay ihaa waana lay dadkii laayeen baa 1,000 goor ka badan inta ay dagaalkii ka dhimatay. Iyadoo loo shaqaynayo wadooyin loo dhisay, warshado loo dhisayo, iskuulaad loo dhisayo, gacanta lagu hayo la shaqada siinayo, iyo inta abxaara u tageen qoryo ka soo qaatay la soo duuleen bay burburiye halgeysiya iyo burcantay soo galin bay calanka Soomaaliya tuureen oo gubeen oo laayeen guryo intay fuulen qoryo la fuuleen. Soo garimis yaa dambi qaar la galay kii ugu weynaa bay galeen mataraadu. Marka waxaad leedahay tallaabooyinkii dowladdii dhexe kula dirartay way saxsanaayeen. Dowladda dalka difaacis yaa gardar min dalka kala goynayo cadowga Soomaali la soo saftay oo calan kala wato dalka la goynaya iyo ninkii difaaci kaga gardar. Soomaali qaranimo horta ma taqaana. Qaarkood waxay dad qaar ku doodayaan in ay markaas ka cabanayaan cadaadis saaran. Waxa weeye Soomaaliyan kala goynaya, calankii Soomaaliya gubaya, abxaara iyo cadowga wada dagaalamayna u tagay la soo safanaya. Justification ay keeni karta male. Apologeska xataa la siinaya qalada. Waxa weeye shacbiga dhibaatada ku dhacday ayaga ka mas-uul, SNM baa mas-uul ka. Soo garmis, irkee shacbiga oo degan oo barwaaqo ku jira oo ladan way intay soo galeen magaalooyinkii qoryo saareen derbiyada meel walba rasaas soo riyeen ciidamada iyo rasaas la dhaceen. Ciidanka waa difaaci dalkii la kala gooyay diiday. Ha, waan gartay. Waxaa tiri ragga hadda iminka horkacaya maamulka Somaliland ma ahan kuwa maxalliga ah. Hadda ninka madaxweynaha sheeganaya 750 qofood buu booreba ku dilay. Sanadkee? Marka waagaas ay soo galayeen meesha 750 buu dilay. Ma jiraan marka cadeymo la keenay? Wallaahi seewa dadkii waa wajoo jooga kulli. Soo garmis. 1,200 oo dadkii xadiyaha qaxootiga ku jira Itoobiya ka soo aray ayay dileen. Xasan bay ahay. Tay abxaar u tageen hun ka soo qaatay soo galay dal. Weerar ku soo qaaday. Dalkood degan oo caadi ah. Laakiin hadda mudan waxay sheegeen, waxaa la sheegay in doorashooyin qof iyo cod ahay ka dhacan dhulka Soomaaliland. War ma u dambeysa? Waa mid hadda muusibix u talad qof iyo cod wax la yaa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Ada qabiil, qabaa'il meel qabsaday weeye, qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Ana ku sheegay. Justification dadka Soomaali wadaniyad ma leh iyo nuux ruftoona. War ninka calankii Soomaali gubay aniga muxuu ii yahay? Muxuu yahay? Oo soo taagan. What is this? Soomaaliyan kala gooyay. What is that? Maadaama aad tahay nin aqoonyahan ah, Muuse Biixi Shaleh markuu jeedina khudbadda wuxuu sheegay markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi Soomaaliya in 37 dowladood ay dowladdiiba aqoonsadeen. Bentis weeye, Biennale weeye. Laba dowladood meesha ma midoobin, laba gobol oo wii gudihiis isticmaarku ka kacay oo Ingiriisna ka kacay, Italiyaan ka kacay, isu yimid kooda juuraay jamhuuriyadda Soomaaliya la aasaasay. Dowladda dastuur leh oo madaxweyneyaal leh isuma iman. Marka xagu ka yimid hadalkan? Waa been wax ka jira ma jiraan, beentu ha dhegaysan. Dhegeys? Laba dowladood meesha iyo laba qaran isuma iman. 26 June bishii waxaa la isu yimid ka horreysay dowladda intaan la qaadan. Marka inay la isu yimaado marka la aasaasay jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu heshay. Soo garmis, laakiin laba dowladood oo dastuur leh oo madaxweyneyaal leh ma leh isuma iman. Marka ma jiro wax oo laba calan lama jirto fiiri 26 June bulugley baa laga taagay Hargeysa, bulugleydi 22 halkan laga taagay oo daakhilka laga taagay baa Hargeysa 26 June laga taagay. Marka ma jiro wax lagu sheegayo. Waa tahay waxaa sheegtay in haddii ay ku dhega adeegaan go'itaanka in xal kale uusan jiro in tallaabo militari. Waxa weeye awood militari lagu muqorinaya midnimada ummadda Soomaali waa sakra weeye. Soo garibs waa qasab weeye. Haddii wada hadal iyo walaaltinimo Soomaali wax lagu waayo waa la ismuqulinaya. Marka walaaltinimada iyo Soomaalinimada dhabahee loo mari karaa iyadoo aan la aadin karaa. Waxa weeye in laisla garto in Soomaali ay mid tahay wax ka dhexeeya inay aaminto. Soomaalinimo magaca Soomaali aniga igala dhexeeya, dhulka igala dhexeeya, diinta igala dhexeysa, dhalashatay dhalashada igala dhexeysa. Tabashooyinkoodana tabashooyin maxay ka toolaya? Waxay leeyihiin dowladdii dhexe wayna laysay. Waa beentood weye, dowladda dhexe iyaga dadka laayay.
أسنى بدل كله سو قفته وبابيس ما هو كده بدل كله ما ينو شيء إلهي وحوجي أنت كده متى بقول لك كده بدينا هذا يدينا سوى أسنى متى ها ما قالوا بسوق قالن وحلا روح ركوب فرت كوال لاية سو قربس خير بورم اللاية خير أفضل بين لاية وحلا يبارك صول بين لاية سو قربس تتكي قحوتيك أكسو حريم حال حريم كجير اللاية المابية وحسن ما لقى شكين كرا وبنت الشيخ يا مرون ودي سالك وان قلت وحس واحد القادة أوضل يتصور يسناك حتى هدي أين الرعنا أركتز سومالي لان وحاجرة إن قبل هذا سأت هذا عرب بوضي وحاجر ور الشيخ إني سبوقا على السنين إني كجو آن خيبها كلي سومالي حتى لا سعر ما أنت كل سومالي وكدت كاسون السومالي بيرو كل هرجيس جوا السومالي بيرو كل جديد المركب هو مامل كشيغان يديدن أفضل حمد حي كديدن يعني وحي كديدن إن سومالي كلا قوية مبدو حماي وتيمون مبدو حماي أول هرق وتيمون ما حيث الدناها أي كدون يعني وحي سن شعبك أقلين هدن تادو كبرع أنا وقوي ما كسو الشغي وقوي قلبيت ما كسو الشغي سناك ما كسو الشغي تضواتن يسدح ذي تلك السومالي أو وحب ورب لي بكل شيء وضد كل نساسي لو أردني حبيب بانو سياحة مركي أن توصلني واجو مركو بري مقالي هرجي صورنا ودوي كورن بريز هرب لكريا كودات سان ور محاد عاي وحل الوداد هل كات شوية أي وحي يري شيخ السحاق أو وطا أسكرتي سي وعاو سود دقا هي قويس والبهال كيلو بريسي هل كيلو هلو هكرن أقرت أباو القبيل لقا هي وها متغان سياسة دات المساكين تابين تلو الشيخ dadku qoy dad Soomaali ah oo wanaagsan bi kamid ahaay oo wadaniyadu soo ay kamid ahaay dagaalki 77 la daabi ku qaatay sumow ta kulanti ciidamada ee Garbistan fi la hadal yaafar sidoo kale ahaay soo garmis waa lagu ciyaaray qabiil baa calan lagu dhiibay anaga reebal way keen way dad kale Soomaalida oo adooni waxa soo yeelo iyo mataqana iyo jireel iyo baray soo timid way waxaanu goysanay oo sharaf lahay soo garmis dembal laga bix هذا دي سيدا لوجا مدنى وهذه أنا مرة أسوأ نقطة مسؤول كودن مسؤولين تودن كو أسرية محل لو سجى مدة صدنا سنة إن أرين كانوا أتاجنا هذا صوت ده كده ما بوري صدنا سنة ما دول ده أول الصومالي يدمجت ده كده ده ما بوري كل التبع كلا يعى أو ألو مالو يعى سو جربس استدي بيان أو بختي أي لسمي استدي قبائل لسمي ولو كر عرمش سو جربس marka dowladdu waxa awood leh dalkii soo celin karto soo keen karto kulli dalka ma idala ila taas uu laatan dowlad Soomaaliya macnaheedu soo musubix shalay wuxuu ku eeday dowladani madaxweyne maxaa Cabdi Farmaajo inay ahayd tii ugu cadowsaneed ee ay wajahaan tan intii ku dhawaaqeen madaxbanaanida oo ay ka jirtay dhaqaalihii oo ay diiday in wadamo qaar ay la macaamilaan Soomaaliya si gooni ah marka eedeynta soo lama oran karo waxba ka jira هذا جست واحد في عون قولي وقاصته تقال ما مسير صدرك سؤال حش مد سؤال الديري سؤال لي ما تنكري يا بحاك كود دبي قرن الجو دل كل كل جو يبوي على كي دل كده هي نكي جو وبابعش من العقبة سيني سي حال يحرر الدو كل صبي مركو على هذا هدي جيران إذا ما هو كوسحة هدي تيري اللي هدي جيران وحصحة وكسر وينيا